السلام عليكم. شفني وقد احضر احتاله شقوي ولا قم بحوطي الطاهر يوم جابي اسكتشن اسكتشن دولتنا waa kaasaa heestii iska jir dowladeena farmaajo iska jir dowladeena adigu ma lihid dad baa soo dhoodhoobtay dad baa keensaday marka waxaan ku leeyahay iska jir dowladeena heestaas waxaan galabta u shiday qabyaaladda qaawan ee farmaajo dadku ku wado aan u shiday heestaas waxaan maanta u soo galay oon rabay inaan halkan ka idhaahdo wax yar oo ah war canshuurtii muqdisho xaggee aadaa waxaan maanta la kulmay dad badan oo beecmushtar ah waxay ii sheegeen in muddo 3 bilood ah bisniskooda uu noqday eber sida waddada dheer ee shaqaalaha ee madaxtooya timaada ee la xirtay ee maxaa tiraahdaa ay too bisnisidii dukaamadii ku yaalay ay kaceen dadkii waa kaceen bisnis la-aanoo ku riday farmaajo ee muqdisho waa kala xiran tahay saa u ogtihiin iyo haddaad ogtihiin iyo hadinna ogeynba muqdisho 2 dhinac ay kala noqotay mar dhow darbiga baarlinaaba laga dhisaayalad dhinacaas dambe oo dhan dadka joogay dhinacaan iskuma yimaadaan iskumana tagaan waa 2 magaalo ayaa xamar noqotay maxaa ugu wacan inay 2 magaalo noqoto xamar
waxaa ugu wacan shacabka Muqdisho. Shacabka Muqdisho adinkaa keenay in laba magaalo leen ka dhigo. Nin yimid oo doorso wata ee Brina ka tagaya inuu maanta magaaladaadi ka kala xirto ee uu ku yiraahdo xaggana ma aadi kartaa, xaggana ma aadi kartid, adinkaa isku keenay. Shalay intuusan farmaajo imaanin. Ee Xasan Shiil dhaliilayseen oo dhaliisha u tirinayseen bisnisyada aad haysateen waddamo laga haysta ma jiraan. Maanta bisniska Soomaaliya ee Muqdisho soo baabaha u noqday goboladii Budlaan iyo hadda iyo nalamid maaha anaga, Muqdisho lamid maaha. Wuxuu rabaa inuu labada maamul goboleedo hawiyuhu leeyihiinna baabi'iyo, labada maamul goboleedo cidihiisu leeyihiinna uu yiraahdo hadhismaan. Inkastoo dagaal kula jiro Kismaayo uu dagaal kula jiro, at the same time inay baabacda ma uu rabo. Weli wuxuu rabaa inay dhisanto iyadoo dhisan uu dhiibato nintolkiisa uu dhiibo oo bridge-ka uu ku sii gudbo. Businesskii iyo badeecadii canshuurtii Muqdisho oo saa u ogtihiinba tikada waa tii lagu kordhiyo dadka. Laakiin midda Boosaaso laguma kordhi karo, lagumana kordhin. Midda Kismaayana laguma kordhi karo, lagumana kordhin. Baabuurka Boosaaso kasoo dega $300 laga qaadaa. Baabuurka Xamar kasoo degana waxaa laga qaadaa $1,500 laga qaadaa ala baabuur oo gaari ah. Halka maxaa tiraahdaayto containerka ahna haduu raashin wado iyo haduu bagaash wado labaduba waa isugu mid. Lacag waxaa laga qaadaa extra ah laga qaadaa oo la xisaabtan lahayn oo cid la xisaabtamaysa aysan jirinin. Dadka lala xisaabtamo waa dadka ay qabato, geedu ay qabato. Waa dadka xishooda, dadka lala xisaabtamo. Hawiyuhu waa dad xishooda, marka ayadaa lala xisaabtama. Gabadhii maalin dhaweeyto inta loogu tagay meesha wixii la rabay laga sameeyey, la yiri waa lagula xisaabtamayaa, wax lagu soo waayey, waxba lagu soo helinin, ilaa iyo hadda u xiran iyo kuwii kaleeto ka tirsanaa meeshaba oo u xiran yaa lagu bedelay. The day la yiri waxaa leen ku soo qabtay corruption, next day nin walba family-giisa dad kamid ah ku qortay yaa lagu qoray, waxaa lagu qoray xoogaa yaro murusada oo wato ninka la yiraahdo Qayra oo wato, iyo waxaa lagu qoray iyo farmaajo iyo Fahd Yasiin oo iscaanbixinayo, iscaanbix isku jira ay isku soo qoreen. Dadkii corruption-ka marka la lahaa corruption aan leen ku hayaa aawe, ma jirto corruption wax la yiraahdo. Corruption-ka ayaga ma qabto. Hablaha iyo odayaasha meelahan jijifa corruption kuma qabto. Reer Muqdisho marka waxaan dhihi lahaa, maxaa iindana? Danta adinku aad leedihiin ood maanta suganaysaan iyo cidda idiin maqan oo aad suganaysaan waayo. Maanta magaalada waxaan ka arkayay wiilasha yaryarka ah oo birmadka la dhihi jiray oo la lahaa waxaa lagu kala daray military-ga iyo ciidamada booliska lagu daray. Oodarkii booliska loo soo wada geliyay in alaale iyo intii laga qaaday kuwaas, intoodii intii meelood oo laga qaaday oo fadhiisnooda lagu soo celiyay maanta. Jidka lugti aa qaadid baciidana taagan, dhaqaaqi aa wax yar dhaqaaqda baciidana taagan, laba talaaba markaa qaadid baciidana taagan. Baabuurtii dhan waa isku xiran yihiin, magaaladii meel loo dhaqaaqi kara ma leh. Bil markii la joogo ama laba bilood la joogo, because dadka Muqdisho jooga xasuustooda aad u yar moqt, waxba ma xasuustaan maanta qarax dhaca berri iyo saadan markay kasoo wareegto. Waxaa la leeyahay Allah u naxariista maanta qarax markuu dhaco waa la isku tacsiyeynaa, wiika bacdina waxa waaye ha laga socdo waaba la iloobaba. Marka waxaa la og yahay farmaajo uu og yahay dadka Muqdisho jooga xasuustooda aad inay u yartahay og yahay. That's why oo mar walba wax cusub oo u sameeyaa oo wax cusub oo u dhigaa meesha. Marka hadda waxaa la yiri ciidamadii waa la qaarijiyay, military-ga iyo booliska lagu kala daray, booliska iyo military-ga lagu kala daro. Kabacdi maxaa ka dambeeyay? Booliska iyo military-ga markii lagu kala daray, dharkii booliska loo soo geliyay, farismahoodii lagu soo celiyay, because dadkii Muqdisho waa iloobeen, reer Muqdisho waa iloobeen, laakiin asagu ma iloobin, mana iloobi doono. Wuxuu og yahay dadkan in wax walba lagu sameeyo hore ay uga socdaan, cid u raacanaysa ama cid dhahaysa warshale wixii dhacaysay ku dhici karaan ama say ku dhaceen ama hani loo dawladdu waa inay noo sheegto, shacabku waa inay la xisaabtamaan, dawladda waa inay inta soo istaagaan, shacabku yiraahdaan wixii shalay dhacaysay bay ku dhaceen, wixii maanta dhacaysay bay ku dhaceen. Cid isweydiinaysa male, wariyaa idiin maqan adinka, waxa dhimanaya waa adinka, waxa banaanka taagan waa adinka, waxa askariga ah waa adinka, midka canshuurta laga qaada waa adinka, midka meelow aadala waa adinka. Yaa idiin maqan adinka marka, ilaahay baa idiin maqan.
عد آد سوكتان إي عد إذين مقان من ما إيجرتو عن شورتينا عن شورتينا أدين كونو واكا باهن تهينو والاين كاقادا داد آن متايسانين أو آن شاقايسانين نوالا سيا سيبا أو أغلاتين إلا سيو عن شورتا أدين لغا قادو حبر كتيمد مرايكان كتيمد أما إنجليز كتيمد أما سويسرلان كتيمد أما كندا كتيمد إلا سيو سيبا أو أغلاتي أذا أغلاتي أذا رالكا ما ديد أو تراد أنا عن شور لغا قادي ماي ويلوش وحي إيشيغان حتى تكامدو كله جيد كان دير أو شغالها رزمه aan u xireynaa buu xireeyada ayadoo business aan ay tahay waxa ba ka sii daranba oo ka sii daranay ilaahdeen xiritaanka aan meesha u xireyno ayadoo cidba ku soo galinoon maanta dhan lagu lahaynba how much oo kan yahay iyo meeqo yahay ayadoo ba lagu lahayn baa waxa ka daranow ila anta lagu soo istaagaa lagu leeyahay cashuurkeen hadii cashuurti aad diidan waxay ruuxu saldhiga lagaaga yiraa waxa lagu leeyahay saldhiga imo yeey qabata only fee muqdisho qabata cid kale qabata ma jirto yeey qabata dadka muqdisho u dhashay ee martida ah ay qabataa ee qabiilka anigu aan ka dhashay ah kuwaas ay qabataa laakin cid kale ma qabato Soomaali Maxamed Soomaali Maxamed cid kaleeto oo yeeli lahayd ama qabato wallahi billahi tallaa inii san jirin 24 ka saac reer muqdisho wax allaale iyo waxa muqdisho ka dhacay adinkay ku dhacaan warbudlaan ila ma qabaan war koonfur galbeed ila ma qabaan war boosaas balki maxalli dhaada en in lama qabaan en hirshabeel en lama qabaan war galmudug in lama qabaan war dhibaatada dadka galmudug iyo dadka en hirshabeel dibku waa la qabaano waa dadka deegaanka degan laakiin waxan dibka nala qabin budland iyo waqooyi galbeed iyo jubaland dibka nala qabin laakiin still ku koofur galbeed hata waa nala qabaan war maxaa marka adinka idiin ah awaan inaad tihiin maxaa idiin caaqiba ah baytul caaqiba miyidna lahayn war aaway madaxdiinni war aaway dadkiinni madaxdiinna kii hadla oo afka kala qaada waxaa la leeyahay waa qabiiliste laakiin hadda maanta hadii wiil daarooda ama gabar daarooda inta soo gasho facebook ay tiraahdo in hawiyo waa kan iyo hawiyo waa kan ay tiraahdo waxaa la leeyahay ayadu qabiiliste maaha laakin anigu qabiilistaan aha markaan ilaahdo naaga wiyahan ahay waxa la baabiinaayo waa hawiye waxa la hoojinayo waa hawiye hadaan ilaahdo waxaan noqonaa qabiilistaan noqonaa laakin naagta daarootka markay cideeda faa'id ay tiraahdo aan hawiye xun u rahay markay tiraahdo waxa la leeyahay way iska daayo waa naag iska waalana ma waalana kaskeeda ay ku gaartay kaskiisu ku gaaray inuu inta halkaan soo fadhiisto oo yiraahdo hawiyaha cawaanta ah dabada waddu bi fasho xunay qashinka ah inuu yiraahdo because anaga qaadano ogolaanay hadaan lan qaada lahayn oo ogolaan lahayn nala ma dhahayn mana hata lagu ma soo kaftameen inta gurigaaga yimaad inuu kugu caayo hawiyo un baa laga helaa hal lagu dilo raala ka tahay hal lagu dhaco raala ka tahay xabsiga hal lagu dhigo raala ka tahay maxaa adiga ku baytil caaqiba waxaa la yiri ninka golaha sare intuu soo istaago wuxuu yiri mooshimada la wado la sheegahayo waa in la joojiyaa maxaa asaga ka galay mooshinkii la wado maxaa ma maamul goboleedka wuxuu asagu u hadli karaa galmudugu u hadli karaa no uma u hadli karo there is no way wuxuu ugu hadli meesha ma yaalaan businesskiisa maaha inuu tiisa ka hadlay ahe laakiin yuu hadlay farmaajo ka hadlay lacaga ka hadlaysay fadlan lacag ku shubo hello kulligood waa wada fadlan lacag ku shubo waqooyi galbeed uusan matalin hadduusan hawiye uusan rabinin uusan lahayn waa walaalkay meesha ma joogeen kuma joogo daarood kuma joogo odayga aqalka sare kuma joogo daarood wuxuu ku joogaa nin irira inuu yahay ku joogaa not inuu yiraahdo hebel casayro laga wado mooshin laga wado mooshin seen looga keen dadka mooshinka wado la sheegahay war mooshin aan inta laga keenaa laga ridaa xilka and it's not your business maaha business kaaga ka hadal business kaaga ka hadal shaqadii lagu idmaday kama hadlaayo shaqada loo idmaday ee wuxuu ka hadlayaa mid aan loogu talagelin oo ka hadlayaa galmudug ragaa dhistay hirshabeelana ragaa dhistay waare waa hadlay markuu hadlaa waxaa la yiri waa in laga tuuraa xilka reason why
because wuxuu ka hadlay runta uu ka hadlay nin walba markuu intuu xilka haayo runta kama hadli karo nin walba waa baqaayaa u fiirso maalintii xilka laga qaado oo nin walba afka kala taaga wuxuu leeyahay ee saasay dowladdu yeeshay saasay dowladdu waay inta aad xilka hayso aad u hadli weyse waxaan rabaa halkan inaan mahad iyo bogaadin uga soo jeediyo wiilkii guddoomiyaha ahaa xamar weyne inuu cumar shariif cumar shariif aan rabaa inaan mahad uga soo jeediyo waa kuu hambalyaynaa cumar shariif aadaan kugu hambalyaynaa adoo xilka haya waxaa tahay ninkii koowaad ee soomaaliyeed ee asagoo xilka haya ka hadlay ee yidhi dowladdan soomaaliyeed waa qaldan tahay aad ahayd cumar shariifow aadaan kuugu hambalyaynaa wax allaale wixii lagugu sameeyana dib unbay ka qoomamayn doonaan sida cumar shariif oo kale intaad xilka haysaan hadla oo xumaatada dowladdu leedahay sheega laakiin maalinkii xilka laynka dhigo ha ooyinina ee bannaanka inta soo istaagtaan xilkiiaa maanta layga qaada aan u hadlaa no no waan ku dhagaysanayay ma jiro xilka intaa haysadaa la rabaa nin walba inuu sheego waxa qurunka ah ee ku dhex jira dowladda ee dowlad isku sheega ah dowlad meeshaan kuma arkin aniga alqaaciddaan ku arkay kulligoodna wada alqaacido been ma kuu sheegaay nabadiid waayo nabadiid waa nabadiid aan ayaga ahayn ma jiro nabadiid aan fahd yaasin fahd yaasin waayo yaa u taqaanin fahd yaasin fahd yaasin waa ninkii alqaacidada aabihiisa iyo hooyadiisa ahaa aan nabadsugid laga dhiga asagaa kuu jooga maanta meesha lasoo daadiy markii lasoo daadiy inta fiiriyaan waxaan idhaha low ma waxay rabaan qarxisay rabaan meelihii ay soo mari lahaayeen qarxiskay raadinayaan saasaa ciidamada loo soo dhigay meesha nin walba wuxuu yahay waa la og yahay muqdishona waa la wada joogaa ma fahmi aniga dadaa ii soo dhaarana marinay waa lagu dilaa marinay waa lagu samaynaa aniga laymana dili karo maalintii rabbi iigu talagalay een xabka iyo biyaha ahaa ee ilaahay iigu talagalay inaan dhintaan dhimanaya inta ka horeysana noonwan bili aadan ah oo idili kara ma jiro waxaa kuu soo haray in case dhereg haddaan u dhinto qayrihii farmaaja ay dilay dhereg haddaan u dhinto waa hadda dhereg haddaan u dhinto ayaga ay dilay inta keliya oo xal isoo wicaysay dowladda waxa ka sheegin dowladda xaggee joogtaa hooyadii burcad hubaysan waa oo waxay yihiin iyo meelay ka yimaadeen iyo waxay wataan midna aan la aqoon wallaahi billaahi tallaahi waxay u yimaadeen aargoosashay u yimaadeen farmaajo aargoosashu u yimid muqdisho farmaajo waxaad fali laheed waa fashay soo waxaa faanta maa ummadda muqdisho mar unbay kici ummadda muqdisho mar unbaad kici doontaan mar unbaad ogaan doontaan inta farmaajo leeyahay mar unbaad ogaan doontaan dhibka laynku haayo mar unbaad ogaan doontaan mar unbaad ogaan doontaan maanta tagsigiina canshuurta laynka qaado xaggee aadaa jidadka laynka goynaayo xaggee aadaa maanta nin hawiyaa hadow yimaado oo kursiga kusoo fadhiisto kulligiin wada qayliya wabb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 b
مركو نين دارودي يمادنا waxay leeyeen ah dambi male raisul wasaaraha weeyo waxa dambiga sameynaya dibka waxa dhigahay daarooda dhan wada ah especially mareexanka yaa daarooda dhan wada gaare mareexanka waxa weeye raisul wasaaraha weeyo oo soo farmaajo dambi male farmaajo dambi leh dhan oo wax walba oo muqdisho ka dhacay sameynaya isagu waa ree muqdisho ilow shadhowyaalo dadkii ilow shadhowyaalka ahaa waa ree muqdisho ee afar iyo labaatanka saac la baabi'inayo ee businesskoodii dhulka la geliyey ee noloshoodii dhulka la geliyey maxaa dhacay diyaaradihii haddeertan xajka aadaayo ugu dambeysay diyaaradii ilaa iyo intaa soomaaliya ay intaan dowlad iyadoon jirinno aad ogeyseeno dibadaha dadka jira kow ay bilaabeen jubbo maxaa jubbo ku dhacay jubbo waxaa looga bedelay oo looga bedelay diyaaradii looga qaaday meesha diyaarad walaalkiis leeyahay inay adeerkiis leeyahay inay hebelkaa shakuur mid la leeyahay oo mareexaana aa looga qaaday dadkii xajka joogay inta xajka la geeya xataa lasoo qaadi laayah oo lasoo celin laayah because hal tree bay rabeen ayaga shaqadii ma yaqaanaan ileene nimankii shaqada yaqaana ee intaas oo sane ka shaqaynayana qabiil dartiisaa looga qaaday aaway dadkii hadli lahaa marka aaway hawiya dadkaagii aaway aaway aqoonyahankaagii aaway cukaashaadii aaway waxgaradkaagii aaway culimaadiinkaagii aaway dhallinyaradaadii aaway gabdhahaagii aaway hooyooyinkaagii xaggee aada hawiye hawiye wax isku fala adinku dib isugu noqda ilmihiinna iyo naagihiinna say ku badbaadi lahaayeen say ku badbaadi lahaayeen falankeeda qabta
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيل يا عرو انت سائق وفلان وما تنتهين